odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda beesha jid waa qabsame oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxay si aad ah ugu hadleen waxa ay ugu yeedheen mashaqaysteyaasha ka soo horjeeda horumarka deegaanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sultan Cabdiraxmaan Sultan Badar, isaguna ku soo dhaweeyey garaadka guud ee beesha habsame ahna guddoomiyaha odayaal dhaqameedka deegaanka garaad kulmiye Maxamed Garaadool, waxaana garaadka hadalladiisii ka mid ahaa salaadiinta qurba joogta madaxda iyo dhalinyarada. Aan halkan isugu nimid waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sultaanku sheegay, waxaynu isugu nimidnay waa danaheenna, danaheenna inaynu ka hadalno. Danaheenna markaan leenahayna dee kolley howlaha hadda maalmahan socda iyo niman aan danuhuheenna aan matelin kuna hadli karin magaceenna oo dana shaqsiyeed u hadlaya meelaha ay ku shirshirayaan aynu maqalay jawaab nagama aha inaan agan aan ka siinayna iyaga, sababtoo ah isku maqalanno. Inaan iyaga jawaab siinana isku ayni ma nihin. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha waxaynu isugu nayeednay oon idinku yeednay waxa weeye kow, inaan danaheenna ka hadallo; laba, wixii jira inaynu caddayno. Kow, deegaankani 25-kii sane markuu isbeddelku bilaabmay ee Itoobiyada cusub ay dhalatay, deegaankiina dhibaatooyinkii soo qabsaday, si ummadaha kale ee Itoobiya ay uga faa'iidaysanayeen isbeddelkii dhacay, ummaddeenna Soomaaliyeed siday dib ugu hadhay, dee rag waaweyn baa meesha fadhiya. Inteena badanka aynu yaraanne waynu garanaynaa dhibaatooyinkii deegaankeena lasoo maray, laakiin sideedii sane ee ugu dambeysay horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed heshay, dee kaas mid nimanka aan hadda sheegayno ee meelaha ku shirshiray danahooga ka hadlaya waa mid ay ka marakaceen oo miidiyaga ku jirta oo Facebooka ku jirta oo ku jirta YouTube-ka oo cid walba oo Soomaaliyeed ay daawan karto. Maanta marka in qabiil la inagu celiyo oo weliba inagoo Soomaali maanta hogaaminayna aan dib u noqonno, nasiib darray nagu tahay, magaceennana nasiib darray ku tahay. Waan diidanahay, waan ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa, sharci darrana waan ku tilmaamaynaa shirkaas. Taas waa sidoo kale garaadku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanay ahayn mid qabiil kaliyaati leeyahay, balse ay tahay mid u siman, mid ay u siman yihiin Soomaaliya oo dhammi. Waxaana ugu baaqay ganacsatada kala duwan meel kastoo ay joogaan inay maal gashan karaan magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanka. In magaalada qolo gooni ay sheegato saan sheeg, cid walbaan ugu baaqayna hadda, ciddii hore u joogtay iska da, cid walba oo Soomaaliya, cid walba oo adduunka oo ibni aadan oo lacag haysata inay Jigjiga timaado oy warshada keento oy horumar keento baaqayaga wey. Jigjiga iska da ay qabr bayax baan ahay, dhaqaale bay ka hadleen, ganacsato waaweyn baan leena, ganacsato yaryar baan leena, annagii odayaasha ganacsata. Marka dee daruurta cirka Ilaahay cidba ma wada gaadho, kolba cidba uu iman in la samro wey. Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska dammameeray odayaasha, cuqaasha, culimada iyo weliba qurba jooga beesha habsame, iyagoona iska reeb istaagay horumarka kala duwan uu deegaanku ku tallaabsaday. Annaga weliba afkabiga lagu hayo, mid baa wuxuu la baxay Maxamed Sudaabade, aba Sudaabade Maxamed, midna Garaad Cumar buu la baxay. Ma idinkaa toosay mise cidkaa doortay? Horta waa sidaas, waa sax, aad bay u baahsantahay. Dadka kale meelaha jogay degmadaha jogay diasporaha waa la heena, waa dadkaas aan dit hulnahay, waa dadkaan matelno, waa dadkii aan halka ku wada nooleyn ee halkaa tegey. Waxaan leenahay walaalayaal, iskaga hara dhibankaa. Magaca Soomaaliyeed maanta ama Soomaalida Itoobiya ama Soomaalida kilkeeda cidda madasha waa anaga. Kow garaadkaa ka mid ah, garaadku waa ma qoyskeenu masala ma matalo Soomaali oo dhan buu matala. Waa lagu looga wada dambeeyaa ilaa meel kasta oo Soomaali joogto ayuu matala. Taana sharaf baynu ku leenahay maanta hogaankii ummadda Soomaalida waa inaga. Ku aan dhaliyo kii dhaqankaba labada waa inaga. Waa xiriir Koosaar Star TV magaalada Hargeysa.